dhamaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogtaba caalamka meel walba ka joogan waxaan lahayn assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu maanta waa yoomul farax waa maalin aad u weyn oo ino soo dhamaatay bishii ramadaan oo aad u sharaf badnayd oo ilaahay quraankiisa uu ku sheegay ilaahay uu yiri shahru ramadaan alladii unzila fiihi alquraan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan uu yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru llaha waatan hadda takbiirta hadda la qaadaya ay ka mid tahay ilaahaygii noo soo kaamil yeelay ayaa mahad iskale waa maalin aan aad u faraxsannahay waa maalin loo baahan yahay maaragtay in liscafiyo waa maalin loo baahan yahay caruurta iyo haweenka iyo waa maalin loo baahan yahay raximka in la xiriiriyo waa maalin loo baahan yahay cidda biilka in loo badiyo waa maalin loo baahan yahay nin walba ninkii uu wax qalbiga ugu hayay inuu cafiyo insha allaahu maanta waxaan ku tukannay masaajidka 12 sareed masjidu saxaaba ayaan ku tukannay ciidda allah naga aqbala waxaan leenahay muslimiinta meel walbay joogaan muwaafaqa allaha siiya soomaaliya ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowlad wanaagsan oo cadaalad ah oo diinta ku hoggaamisa inuu ilaahay maaragtay ilaahay inuu siiyo sida hadda ay tahay si kasi fiican ilaahay ugu bedela muslimiinta waxaan leeyahay muslimiinta muwaafaqa la-aana ku dhacday waxa maaragtay ee gaalada maaragtay iyo dadka ay uga qaalib noqdeen ayagaan muwaafaqo ahayn inuu ilaahay muwaafaqo siiyo ayaan ilaahay uga baryaynaa khaas ahaan muslimiinta meelaha ku dullaysan oo la rafaadsanhaya oo ay ka mid tahay falastiin ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay falastiin ilaahay garab uu siiyo falastiinta nafteeda inuu ilaahay muwaafaqo siiyo hadday muwaafaqo yeeshaan kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kahiiratan biidni illahi yidhi ilaahay qolo yar badana oo qolo badan ka adkaatay biidni illaahina uga adkaatay marka waxaan leeyahay falastiin ayaan u ducaynaynaa inuu ilaahay muwaafaqo siiyo cadowgaas ku soo duulay oo yuhuud ah oo maaragtay meelihii ay deganaayeen barakacinhaya ku xoogahayeen ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay ka qabtoos ilaahay ugu gargaara annagana dhammaanteen waxaan leenahay ciid mubaarak taqabbal allaahu mina wa minkum acmaalu saalixaat wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wallaahi min alcaayidiina min alfaa'isiin kulla caam wa antum bikhayr dhammaan maanta waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan kulligood insha allahu tacaala waxaan aad ugu faraxsannahay maalinta ciidda eh oo ilaahay subxaanahu watacaala uu nimca iyo caafimaad nagu gaarsiiyey meel kastoo joognaba ilaahay mahad iska leh ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciiddan ciidda si nabadgelyo ilahay inuu nagu gaarsiiyo waxaa waaye bishii ramadaan ayaan soo soconnay waqti dheeraan kusoo jirnay cibaado fara badanaa lagu soo jiray ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ugu mahadinaynaa caafimaadka uu nagu soo siiyey iyo caafimaadka aan ku ciidnay maanta annagoo muslimiin aan wada faraxsannahay farxaddan iyo farxaddeeda kale ilaahay noogu daray insha allahu tacala waqti kasta cafi caafimaadna ilaahay hana siiyaan lahay insha allahu tacala muslimiinta meel kastay joogaan amni iyo ammaanna allah hana siiyo insha allahu waxaan leehay maanta meelaha colaadaha ka jira sida soomaaliya iyo falastiin oo masaajidka barakaysnaa baytulmaqdis ay cadowga haysta ilahay subxana watacala nooga dulqaado muslimiinta maanta ducada waa mustajaaba hala duceeya leehay meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa inuu duceeyaan masaajidkaasi islaamka oo cadowga uu kusoo duulay ilahay inuu ka dulqaado insha allahu tacaala soomaaliya walaalahan ilaahyagana in loo duceeyo ilahay subxana watacala cadowga dul saaran oo ayaga khawaarista ilahayna ka dulqaado sidoo kale maanta oo kale in laisu duceeyo laisbooqdo laisa salaamo kuwa bukana lasoo booqdo ayaa insha allahu tacala ku baraarujinaya muslimiinta dhammaanteed waana in salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin allahuma salli calaa muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim أولا وقبل كل شيء إلهي كبرنا سبحانه وتعالى عيد وناسا عيد مبارك بالله هاي الحمد لله ثم الحمد لله الله سبحانه نوك سينا عيدنا الحمد لله بالله هاي ضمان وحان وهم بليان هيا عالم كان مسمين تا عيد وناسا بالله هاي وحان قال الله إن هاي ما نشون الله إن حفظه الله إن أمان سدو أولاد باشرتو وحان وحان كعب حكرنا إن شاء الله تعالى أولا لبشر من كعب حكرنا أولا إن تحية تقوى الله سبحانه وتعالى الرجوع إلى الله إن إلهي أرتكو كعب صنع عالم قطن إلهي كعب صنع ثانيا الرجوع إلى الله وعنا كتاب إلهي سنة نبقى أون الله منه مركي على رأي سكه قاعدنا إن هاجينا إن شاء الله تعالى وحمرك أدعينا خاصة هان أذ وعنا أو بحسننا هاي
walaalaha naga qiimaha badan ee Falastiin waxaan leenahay Allah ka qabta cadawga waxaa yiri waligood wala dhibi jiray guushana kullay oo xamaal xaq weeyaan marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaanaa subxaanahu wa ta'ala ciida fadligeeda rasuulka fadligiisa quraanka fadligiisa in Ilaahay uu ka qabto cadawga yahuuda ee la og yahay waxa yihiin oo cadawga islaamka Allah ka qabto waxaan kala leenahay Soomaali Maxamed meel ajtuna alleena Allah isku soo damo weeyaan waatada walaalaha isku caaqiida ah waxa u dhaxay ma jiraan marka waxa leenahay kii xukunka qabtaba mid khair Allah ka dhigo anaa ma kala jicilin anaa waxa leenahay xukunka Allah nagu dhiibo nin naxariis leh ummadana u naxariisanahayo cid durba ha ahaado cid durba ha u dhasho cid durba ha ka soo jeedo anaa waxa tan noo ah inaan wadankaanaga ku laabano waa lagu filan yahay Soomaaliya Maxamed Soomaali baa lagu filan tahay waxaan leenahay ayagana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qalbigooda maanta Ilaahay quraanka fadligiisa Allah ku soo tumo baan leenahay ciid baasan baan leenahay dhammaanteenna waxaan leenahay hal iscafiyo waxaa markaa kusoo gabagabeynayaa walaalayaal ilaahay xariggiisa aan wada qabsanno subxaanahu wa tacaala xarig ilaahay hataa ku dhagno waa ku libaanana insha allahu tacaala meel kastana waxaan leenahay farxad iyo barwaaq aan isku rajaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan iyo ciideeda iyo boqolaal ciid ba allahna gaarsiiyo insha allahu tacaala koronahana allah naga dulqaado baalkaas dhaka waa dhibay muddo dhan buu kala geeyey allah naga dulqaado waxaana leenahay waa dembi annaga aan galay haa dembi annaga aan galay oo yacfu can kasiir in badan ilaahay waa naga cafiyaan waa leenahay marka waxaan leenahay soomaali maxamedey ilaahay ha loo laabto إلهي على الله أبته إلهي على الله توكلنا وبالله توفيق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أولا مركو هريسو وحالينا هي عيد مبارك عيد وناكسن عالم الإسلام ملك استو إيجوغان خاصة أمة الصوماليات ملك استو دوني دا على ذاك جيوان وحالينا هي عيد وناكسن عيداً عيداً إن شاء الله تعالى عبادة يعافمات الله نوغارسيو صونك عبادة يجهد أنصوص مينين إن شاء الله تعالى الله نغا أقبله انتها بعد قد تهنية عيد بعد قد وحان ادعينينا ولا لهن رير فلسطين وحان إلهي سبحانه وتعالى كبرينا لباتتا لغوها يونو إلهي كدو القادو gumaysiga iyo maaragtay dulmiga gaalada ay ku hayaan yahuuda inuu ilaahay ka dulqaado ayaan ilaahay uga baryayna maalintan ciida fadligeeda waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inay guuleysan doonaan oo ilaahay idinkiis gaalada ay ka guuleysan doonaan anagana mar waliba garabkood ayaan hadaan nahay ummad islaamka insha Allahu ilaahay idinkiis dulmiga allah ka dulqaado ummad islaamkana meel kasta waxaan leenahay ciid wanaagsan taqabbal allahum minna minkum minna wa minkum salihal a'maal عيد مناكسن عيد مناكسن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انت سيستكال لما انا وحا سلامه امه اسلامك او عالمك كنول الهي انه هو بريا امتي انت حنوسن الهي ها عافيه انت محيط مراد رونا الهي اسهل مراد كودا عيد مناكسن مع المسلمين تمام تصفعان عيدان ما حملنا عيد ان عيد هرنا كفينان دونت سيلته ما انت سنو برنا ولا الهي خير حنسيو هويده اي وحا سلامه dadka kulli daawanayaan kulli waan salaamanayaa aabahayga kulli waan salaamayaa ee waxaan leeyahay ciidul mubaarak ciid wanaagsan ku ciida maanta ciida ciidan ciid hor in dhaamtaan u maleenayaa ciid hor aad Allahu Rahman Rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ma ba'd in ciid wa ciidul mubaarak taqabbalallahu minna wa minkum ilahi waxaan ka baryayna amalki bishaan rabadaan la soo waday inuu ilaahay naga aqbalo baadatan salaanka baadigeed dhamaan muslimiinta dhamaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan ciidul fidriga ah waxaan leeyahay ciideeda kala caamri dheer iyo caafimaad iyo cibaado subana allah nagu gaarsiiyo waa ciid la israacay oo islaamko dhan ay israaceen alxamdulillah ilaah ku mahadsan na waafajiyey nana soo gaarsiiyey cimrigeedana na siiyey cibaadadii la suubiyeyna ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu naga aqbalo waxaan kaloo maartay meeshaan aan rabaa inaan codkeeda uga biiriyo Falastiin cadawga gaalada kusoo duusha allah ka qabto yahuuddana waxaan leeyahay islaamka aad maarta leynaysiin oo sawaariikhda ku garaacay idinka daaya ka daaya waa ka wada xanuunsanaynaa islaamka oo dhan ka xanuunsanaya
رالنا لغاما أهان وانا خلط وعوي دلكو دي انتقاتين هدنها اوغو درنينة انا دمارتي لآد دمارتي آد دمارتي الليدين وحسوق دين إلهي نوحن كبرينا إنو إلهي اوغر قارو بعيد دان عمكو جرنا عيد فترقا إلهي إذن كيسا يومارتي غير كي لسوودي إلهي وحن اوغر برينا إنو نمكاس اوغر قارو المها للاينا ايو يا دمرك يا رجل الله لنا إلهي كقبط بيت المقدس إسلام كان دمان وحن كعصنا يا دعاء إلهي وو أقبلا هدي أود كلا الله إن هلا دعيو مل والبيع لقى بقيل دعاء دمان مسلمين توحن لي عيد المبارك السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أصحاب دمان وحن لي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير أمد المسلمين مل والبيوت تنوهم بلينا إلهنا أقبل بشر رمضان يا أجر كذي يا حسنات كي وحن سوس منة مركا وأوهم بلينا دمان مسلمين تعيد موارق يعني الله يهاي وحكله هلك أوهم بلية فمل كيغا إن والدين تيدا أبيه شر حسن هو ذي خير أحمد داهر يقول عليه دمان تدو حن له عيد موارق كل عام وأنتم بخير عيدا عيد هذا كلا نواد إبراق الله نو جارسي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا ليال مركا وحن ديه لها عيد مبارك Soomaali dhamaan muslimiinta kulligood meel walba joogan ciid mubaarak salaam ka dib waxaan u rajaynayaa waxaan salaami doonaa hooyaday oo kanada joogta hooyo ciid mubaarak farxad ku nool mid kale tana sidii walaalahay ay yiriin dhahan maxay ahaad walaalahan Falastiin oo lagu xasuuqay Jerusalem ilaa dhulka ka dul dhibka ka dul qaada aamiin